على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تحقق وحنا يقولوا وذاك دونا منصو منصلا سو بارسن قصير قصة دا سوق بعدي هو يصو ماليات قصة دو مركا وحي أورانا إسا هو يصو ماليات أو أبد كو كرسانا إسا دال كان مرايكنكا أيا وحا كو دعاي وحا اسكو حمادين رير كيغي يفاملي جيدي ودي جيدي با اسكو حمادين مركا وحا دعاي هو يدا سو ماليات لبكا كو دعاي وحوها إن أبد كي أو كا قاتي به أبد كدالي أي وداجين نلاشا hooyadii markii ubadkii laga qaaday hooyadii waxa ku yimid qalbi jab kaas oo ugu dambeyntiina sababay inay hooyadii weydo xiskeedii ugu dambeyntiina ay noqotay qof macna xiskeedii aanu dhameyn oo waalatay ubadkiina waa laga qaaday waa laga wareejiyay marka maansadu intaas ay ka hadli doonta waxa ku dhex jiraan idinka kala dhaxbixi doona maansadu waxa ku bilaabmaysa kaadii maansada ma kuurin aawankooda erayadeeda markaan arkay hooyo ka aha keerkeerkii silaca haysta ayaa kabashkabashta keenay ayaa doqonkoota siiyay kumee garashay kumeeye murwada ubadkiisa kaabtay kubcisay koolkoolinaysay habeenna u soo kacaysay xanuun kaar seexan weyday karaamada kii ka qaaday xiskeeda ninkii ku kaashay kaskeeda ninkii galaaftay kaskeeda ninkii galaaftay karbaashee kadabka gooyey kuway kuruxyada ku beeshay dhallaankay ku kuulanaysa ninkii xoog kaga kaxeeyey karaahidu way sugtaayay hamoodin inuu ku faaxay ninkii gaalka kaashka siiyey hadduu koox soo kaxaystay kitaab iyo diin aan haysan si uu adig kuu karbaasho kuwaad dhashay kaaga qaato kariimkuba waa arkaaye mowlaha kaashooha ooyin haddaad kufto waad kacdaaye kalkii gugo oo dhammaaday ka soo qaad kaliil ku dhaaftay kalsoonidu waa muhiime kalsoonidu waa muhiime ka shaada ninkii aad siiso kaneeca hadduu ku moodo hadduu kabad weyn ku saaro sidii kucus kugu ciyaaro weliba ku karaahiyaystuu kurbiya ciil kugu abuuro kaabaanaan jabin ku moodo qofkaad kal naxaba ka weydo karbaash ruux kuula taagan ruuxaan waxba kula kasaynin nin aan kidigaba wax dhaamin miyaan caqli keenahay nin qofkaad kal naxaba ka weydo inaad kurtin uga dulboodo si uu kurka ciid u daaro kartoon kadin meela yaalla ma tihid kaban layska qaato ma tihid kaashiyo adduunyo kuwiin baa tahay la dhowrto kartoon kadin meela yaalla ma tihid kaban layska qaato ma tihid kaashiyo adduunyo kuwiin baa tahay la dhowrto waxaa tahay kaa hiftiin leh kaabaa tahay hooyo fiican kafeeyaa tahay han weyn leh adaa kumanaan wax dheere kadeedka ku waari maysid kartida mawluhu ku siiyey kocoo maaree dantaada haw ku findoqon iyo nin liita qof raba kuurkuursigaaga qof aan rabin koro kacaagu ayaanu dareemin kaarka dabkaa ka baxaya uurka kulayl marmar yeela huuno ha noqon ruux kiro ku jooga kobtuu calafkeedu geeyo kulayl marmar yeela huuno ha noqon ruux kiro ku jooga kobtuu calafkeedu geeyo ha noqon ruux kibirka qaata xaqaagana kaba u yeelo kun geediya aad ku guurto karaamadu waa wax weyne ka tasha ragga kii ka waala nin aanu qalmayn kubkaaga nin kooca un loo asteeyey haweenka nin aan kor yeelin koor iyo uba haysa kiishash indhaa jira kula ilmeeya kashooduna ay qoslayso af baa duco kuu hibeeya calooshana kaa habaara naftaada ha koobinaado kiniina ha u raadsan ruuxna kadeedka waxaa daweeye mawlaha keligii wax uumay kurbada rabbi baa ka qaada addoommaha kaar ku haysto rabbaa korka kaa arkaaya kamaal iyo wiil asluub leh nin koray oon kuray ahayn kunciil runta kuugu dhaarta haliyay kasmo loo idleeyey nin kuul iyo dahab ku siiya waxaad heli kaysa fiican korkaagaa laga dareemi inay kurbadii ku daysay kamaal iyo wiil asluub leh nin koray oon kuray ahayn kunciil runta kuugu dhaarta haliyay kasmo loo idleeyey nin kuul iyo dahab ku siiya waxaad heli kaysa fiican korkaagaa laga dareemi inay kurbadii ku daysay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.